wuxuu sheegayaa dadweynaha riwaayadihii aan hor u dhigay dhan oo loogada aniga lahayn saaran dhan waa daliidayaa waa kulli waa daliida marka waa kaas dadweyne waxaa idin leeyahay idinkale dadniigu ahayee please subscribe hataa waa ka shiixaa ani like ay share ninkii adoo jeedid ku arki waaye adoo jiftid ma ku arkaa marka waa ifahmuu haysiin saacadda iga yaraanaya markaan 25 filin ka bixiyo 35 filin markaan ka bixiyo waxaadaa iga yaraanaya saacadda iga yaraanaysa marka waxaan niga codsanayaa dadweynaheyga meel kastoo joogtiin subscribe like assalamu alaikum somali when milk to joogteen ila ras kamboni ila ras anjaro wa idin salaama wa walaashina fadmina sheekh hidowle loonta man skin dambeysi umaleena ayaantaan wareysigan oo waxada ah ma mar hore ugu dambeysi kabaab beere nimbu waa kas kalkiis aan ku jiray baskiila dhiiqa iiga soo xirmay waxaan maanta martii ah fanaankeena aan jeclaa marna aktarkeena ah Axmed Dagax maasha Allah kusoo dhawaa maanta waxa siray alin digaan waxa soo xasuusay soo dhahay yaa waaye bismaha maasha Allah soo dhawaa waan ku leeyahay aad iyo aad baan u dhawaa fanaanadeeda way qaaliga Fadlo Sheikh Loole ee hawleed ida ka badayeen aan dadku weyn aktarnimada iyo fanaannimada ee imkana dad buug iyo qalin ka soo qaadatay iskuul baad gashay ma hay shib iskada hala buug iyo buux ma qaadatay buug adduunkan dhan ma arko sidoo aad hawluhu ciidda sidoo kale markaas AB bas exit haa waan gartay aan buug iyo qalin ka arday hoosta ka tahay aqoon aniga habartay waxa dhig jirta bax iskool aad jagjiirada leen kala iskool poliisi waa isku fadhiyaa bano laakiin hadda ciila iskool ii diri hadda ku dhay 3 sano ka bacdu 23 sax 3 sano waxaan rabaa covid inaan tuur balanna waay taas waa sharci ba ka yaal ii waran adiga maxaa iga maxaa horta dadka waa salaantiya uma leeha dadka waan kula dhamaanayaa ma kala dhamaan taa hawshoodi meel baa ku xidhan war waxaan rabaa su'aalayaal yaryar oo khafiif ayna ku weydiin adkee waliba yara adkee taas ma leeda inaga geej inaga geej haa hosta kaga buuxi burs amalan rabaa warka inaan ku soo kakabiyo horta kaakuus waxaan anagu dubi dubi ah burs ka rabaa waxaan idan dubi dubi haa bismillah dubaa dubaa buruska iyo dubahay ka waran lama la kala yahay maasha Allah marka waxaan rabaa inaan ku weydiyo horta fanka goorma ku soo biirtay anoo fanka waxaan ku soo biiray 2003 magaalada Abdulle kaga soo biiray sax waxa soo caawiyay fanaaniin farbadan oo reer Abdulle ahaa waa oga heer abu dabe waa isla ahaynbo haa oo wax baan ka mid ahaa sax Axmed Ubaxeen organista haa ogsalaan adigu de markaa aktarad weyn baad ahayd oo fanaanad caan ah baad ahayd waa ka daba imi masana isugu nimid teatrka sax yaa oo dubay dubay haa naam welta ma naadi suudaan naadi suudaani habeenkii hore soo kuwada matelo de saasan ku soo galay sidii noo ugu jiraa insha Allah heesti ugu horeysa aad qaadan hehe heesti ugu horeysan qaado ruwaayad ee naad Suudaan lagu matelayo Awees Khamiis iyo Hanuuniye iyo ay matelayeen Maasha Allah ayaan heeska ay taa ka qaaday iyo hees uu lahaa Hanuuniye Hanuuniye labadii heesoo dhan xusuusta hal heeska ugu horeeyay jabmi ugu sii kartaa ha heeska ugu horeeyay qaaday wuxuu heeska Hanuuniye wuxuu ahaa dahab iyo xariire ubaxiyo hilaacay aan ku ducee aan ku la dartaaray dabeecadaha aabigu dadka waa u kala cayn dee ruux bakiisu u arka dantiise waxaan kaaga digayaa degdeg iyo fudaydu deganiya samir baan daaima ku faaraya dumariyo rag labadaba kura dhaqan dulqaad bay dunidu isku dhaaftay alla daayi weeye calafkabu kuma tago tukhaaga ruuxaad daacad wahaydu dar ilaahay ku jiraa maasha Allah yaa qaada yaa ilaahay
hanuuniye oo ku salaanay bashiir hanuuniye abbihiis ha hanuuniye bashiir ininka waa ku salaanay adana bashiir hanuuniye oo ku salaanay thank you horta taas kaaga mahadcelina waxaan ku leeyahay fanka hadda waxaa joogtaa waa ogaha english duween waa isla joogna hadda london aad joogtaa goorma imaatay london lagan 2009 maasha allah maasha allah ka waran marka fanka intaa ku jirtay waxyaalaha kugu yaabka badnaay muxuu ahaa fanka horta fankeenna abadabay fan wuxuu ahaa ka duwan fanka ingiriiska sax beenta ma qofku haddaanu life ku heesi karin oo aanu muusika life kaba ku heesi karin dee jaranjarada hore ma soo dhaafayo fanaan ma noqonayo sax waana la isaawin jiray qofka heesi karay waa la soo dhaweyn jiray waxba la isu sheegi jiray talada la kala qaadan jiray fanaaniinta horaan ku dayan jirna si ay u heesaan laakiin waxaan imi ingiriiska boqolkiiba 59 qof walba cd bustaa qof walba hees qof kale loo tumay buu iska sitaa sax waxbana uma sheegi karta hadduu cod xun yahay hadduu cod fiican yahay saxwaaaba isaga isaboo soqof fanka albaabkiisa furun yahaymarka dal haddaa lagu laayay haa tagto adna waynada sheeskardaaba soomaali turaan sax markaasaa markaanu eegay jawigii dabda aan ku haysanay iyo jawiga ingiriiska difrati badan baa u dhexeeyay mugta sax marka dekanna wejiga aan ku arko maan kula qabsada saxmarkaa imi hawlahaygaan iska qabsadaa way iska shaqaystaa marka borogaraamo hadii aanu leenahay ama filimada matalayno sida adigu aan isu kooxnahay ayuu man la kulmaya markaan borogaraamo jiraan aqawad dhan makaa hor imaanay miyaan fankaaqawad may xagga abudabay gamay hore mana inta ka war aqawada fanka caqabaddu waxa weeye halkan taalla dee cd baaba la sitaa caqabad xun baa jirtaba maya maxaa kugu farxad badnaa fanka fanka waxa igu farxan badnaa fanku waa hobi buu yahay hahe mar walba wax walbana aad ugu saad ka dhigato noqonay haddaad farxad ka dhigatana farxadday kugu dhammaanaysaa haddaad adigu isku diiqdaa dee waa kugu diiqmaysaa fankaaga mar walba farxad baan kala kulmaa waan ku injoogarayaa fanka ya hobbina waa ii yahay meentaa ma aha aniga hadda fanka wuxuu ii yahay dhaxal maasha allah wuxuu ii yahay haddana dhaxalka soko wuxuu ii yahay hubigeyga daawo amalo iyahay waa laazim inaan wax sameeya aan wax leh hadii sameeya xataa sto relaxdaan dareema fanku waa jim dadku jim ma tagaa inaga fanka inoo jiima wanaga inta afka ka hadlayna isruxayna wax matalayna waaba jiimba nafta u baahan haddaan su-aalo yaab leh aan ku weydiiyo wax oo qabee adduunka macnaha waxa oo ugu nacban tahay caadi ahaan aada naftaada maxaa waay qofka igu mashquula thank you aniga beentana been iga sheegbeenta mashquulku may kamid tahay mashquulka ha beenta iyo mashquulkay kamid tahay iyo dadku dadbaancaadi ahaana maxaa ugu jeceshaa caadi caadi waxaan ugu jecelaya anigu dadku inay iska faraxsanaadaan maaragtay ana u fiirsan saxidaisku fiirsashada qurbuhu kuma qurux badna beenta ma aha qurbaha in layska wada farxo in habi layska wada noqdo ayay maaragtay ay ugu fiicanta waxaan ku weydiinaa su-aal waxyaalaha wax haddii maanta aad maalin kasta waa qabeysataa maano ha waxa markii qabeysatid oo dhammaanaya tusha maxaa waay dhammaanaya ha nadiif baad noqonaysaa uskaga kaa dhamaanaya usguga usguga macnaa wasakda waade markaad xooga sumaya dad iyaduma kaa dhamaanaysaa maya welib waa khaldanta saabuunta lagu maydhaana waakaas saabuuntaa dhammaato haddii maanta lagu dhaho waxaa lagu siinaa miliyonaa lagu siinaa maanta haddii lagu dhaho yaa xamar iyo hargeys macnaha ingiriiska ilaa iyo hargeyso lug ku tag meeqa saacadooda umalayn lahayd dunya kale an joogna ayaa gaadhayaba diyaaradihiibaaba afartan sane noqonaysa afartan sano loo gaadhaya lix bilwaxle waa lixdan beriyaa lagu dhahay sidee lixdan beri ku noqonaysa waa kan gogola ku sheegaabe iyo serialka
ma hadii lug lagu tago laakiin dee adigu lugtaas google ku sheegay baad ku xisaabtantee meel kasto aad marayso carqabada kaala kulmaysa soo dalbad marysoo farayaal badan leh camal qaar meela baa kaaga soo baxaya adduunyada meela dadana wax fara badan maxaa ka wada bahal fara badana soo baxay mise dhibaato badan dhibaato badan mise dalbad sii maraysa mise buurad kasii gudbaysa meela bada kugu soo xirmaya turkiga waa tagay suuriya waa tagay greega waa soo maray lugtaan waa iska sheegooyin maana dhula ku jira maa leedahay google kuma ona waa lalugeynaya dee lugtii mise dalbad maraysa waa lagooyo weligaa bad maku dabaalatay tartan maku gashay anigu horta weligaanigoo aan bad weligay marin forever weligay bad marin dabaala ma aqaan ayaan turkiga iyo greega markaba kora raacay marka wallahi aad been markii hore uga baqayay markaan arkay biyaha sare u kacayay marka marka bahashu dhaqaaqday baqdin bay haysay dee markuu biyihii saa u kala jeexay badda haddaad egtood ureer saara waa fairest time bay ahayd markaasaana igu horeysay dunitrmis oo adiga markab kortid markabkaas intay kasoo raacay istanbul caasimadan turkiga ilaa intay ugu imaaday athens greega wax dhow le waa markasoo tahriibaysa waa miya intaasana igu horeysay iguna dambeysay markab le waa soo raaxaysad haddiiba waxa soo gelin kii bandefe waa de bangef maxaas ah bangedef magacbuulaha ninkii dadka tahriibin jiray maya ma aha mmamarmagafewaq soomaaliya soo wadankii goormay kugu dambeysa aniga wadankii 2007 baan mar tegay intii imika ingiriiska aanimi welimaan tegin laakiin sanadka maa ku rajaweyna inaan tago insha allah sanadka cusub waab israacuna samarkamahogeynana iyo burco ilaa waxaan ku hawdkan ku geynahargeys ilaageel baan ku soo hawka dadka hawka hawdka hawdka dadmiyiga bro kulligiina waa idin salaama geel baa lagu lisayaa geel hal ma aniga fiiri maalina geellis anigoo waxa joogo hal maran waxaan tagay las caanood waxaan dhahna las vegas geel caanaa liisii geel ah saddex beri hore io gadaala ahay hore io gadaal waxaa la yidhaha calooshiyaa barane ma baran sowka anaga ahna geel haddii la cabo wax weyn oo maasha allah wax weynhilibkiisa ka waran hilibka waa ka dharagna ahaa hilibka marmar inkastoo aana hilib cunin laakiin hilibka waa dharagnaa weligaa mustaqbalka maxaa ku haminoosaa anu mustaqbalka waxaan ku hamiyaa oo jecelahay inaan meel beero weyn dhisto meeshii lagu dabaalanayay meeshii xayawaanada beer ma qabtiin hade beer waxa wey meelaha weyn baag waaweyn oo kale beer ma aha mise beela dhoosaa me baag bag haan weyno aqalkii ka dhex dhisto oo meelihii xayawaanka iyo biyaha maraya meela geelu halkaa marayo lood iska halkaa marayso arigu iska daaqayo oo waxaan kuuli biyo miida ku sameeyo muturkiiga dhex samaysan yahay laba faras gaari xitaa uma baahni laba faras oo yaryaraan fuulo meesha ku dhex wareego hobigaygu saas u jecliya anaa kaa daran oo wadankiina ah lawadankeenii ah maasha ama xamar ha noqoto ama somalmeeshii adi wadankii le wadan soomaaliya dhexdiisa war habi ku ahayd sax ya sax hadda maxaa waa ujeedaa waqtigii waa xum waqtigii waa xumaaday karoonahan iyo waxaan iyo macnaha adduunkan isku kala wareegsaday wax aad rabtay inaad dhahdid ma jira uu masaj dadkii u diraysa horta karoonluhu imika de wuxuu kamid noqday xanuunada adduunkuma kamid noqonaya xanuun kastana waa layskala saaxiiba xumad baa ku dhacda beridhooda waa isaga soo baxayso karoonluhu laynku iska qabsanaya intaimikawax kalaa soo bixi kara marka imika intaan laynka la qabsan buu ina yara dhibaya dhibkiisiina dadkuwaydadka dhibka way iskala qabsanaygaaaaaaa corona dhanaan ku dhaa shirkii ogaaday anaa ku sheegaa intaa kasoo baxay sweden aan tagay ay sweden maba lagu ogaano waxaan dhan aad sheego sibo dadkan afka duubduubtooyin iyo dhan baa dhegi la yahay no
magaalada waa iska socotaa, waa la iska shidan yahay, sweden waa idin salaamay. Adiga waxaa iska socda aduunkii kaal iska waxla kala ogyahay male a sweden jof a ku soo dho sweden laba week a ku joog aa soo baxo hula waxaa imaaday norway. Norway rabay inaan hal maalin joogo, maalti kalena aan london imaan. Ay norway dhinaca kasoo galay sweden waa muqta jak meshika markii la gaaray isbaaradii baasaboorka lagu dhufanaa intay ka imaata sweden dadki gadaashii sifnaa xataa waxaa laa kabaxa kabaxa dhinacaas aada dhinacaskoonahaas gala airboorka kaligii qolii geliyaan ku dhahay darka dhan waxaa meela liga darka dhan waa liga siibi kuwii anay watay kuweega war rejistinkan ku dhahay malii dhaafe xagaa la dhigi lar cusub alii soo bixii waa lii buufiyaan ku dhahay jiji intee maxaan jirano sweden ka timid yar maamuleesa meel yaab laha ka imaata waa lii baaray sanka qarada geli waxli waxbaa liga waay subaxdii haddana hotela li deji hotelan jift keliye dhar xataa dharkayga dhan waa laiga raabi sii laheer norway oo yaab badihiin maalintaas leba ogaada busgeedkan la sheegayaba sababtoo london waa aragta un shaqa ma kuleen sweden la shaqa ma kulan maalinta norway leba ninkaan la yiraa oo cudurkan jir la sheego norway le isoo sheegteen ku dha meesha saa lagugu baaraya ma norway ba norway airborkeeda waa lagu buufiyaan ku dhahay no waxaa leedahay karantiilka lagu gelinaa dharka dhan lagaa dhigaa ma inaa sweden laga soo baxay norway kibaa kibaa le oo iskugu imaana garba alagaa jooj markiin dhaha maxaa jiro maya waxaa waa sweedenaa ka imaatay adina waa iska gabis hayab jiig wadankeeyalikeeniid waxay isoo leedahay norway markii oo airborkaa tagtid waa lagu fiirhaya taleefonkaa lagaa qorana sad hayabo londonaaba sheegeebo kugu mashquulinba haab sheegay dadkaan le waxay iska dhigdhigooyin maahin maba lagu oglo maxanta lagu xasuusta ka horeysa marka geedkaa dhamo maalintii iigu qosolka badnaa oo igi yaabiye wax weyn dadka dhigaayaba dadka casanka arkaheen marka hawaa geedkaani naftirkiis dadna shaqa ma kulaha dadna shaqay ku leeyihin ma ogdo waxaan kaloon weydiin lahaa haddii inta lagu dhaho inta ka baxa madaxweynaha lagaa dhigaa maxaas bedeli laheed hadii madaxweynaha laga dhigo waxaan bedeli lahaa wax fara badan dadka dhan wax fara badan le laiska dhaa uswixii bahal mii fara badan adimaa wax fara badan sheego maxaaba wax fara badan orta ferist waxaan bedeli lahaa dadka dalkii ku nool muwaadiniinba maaha muwaadiniin baan ka dhigi lahaa muwaadinimadu waxay tahay aanbarlaha gurba joogaba wuxuu fahmayaa muwaadinimadumada iyo muwaadinimadu tahay orta muwaadinimada ku yar adama garatay ferist orta waxaan ka dhaadhici lahaa muwaadinimada haddii dalka mas-uul laga dhigo waa marka labaad na ummadda waxaan u simi lahaa cadaaladda dadku ama xamara joogo ama gobolada ha noqdo meel kasta dadku cadaaladda iyo dowladda uma sinna sanadkiina waa soo dhowya horta sanadka waxba ma la qabaninbo ideyaa lagu jiro waa ogtaa sanadkan haddii aniga hoosla dhihi lahaa ha lagu juus garee waxaan dhihi lahaa ahmed dhagax sanadkan heeseer xamar ha loo dhiib aan dhihi lahaa hadeer maxaa tiri la seexdo la riyooda la seexdaa ka horeysa marka heeska ii gami leh ama jas hadda ii hees leh horta anagu barobe itixaankaa qaadasii barobe soomaa ha itixaankaa qaada baa kasoo korodhasii soomiyaan ku saaraaye sabax miinu ka daba geynaaye laba laba uge sagaal iyo toban waaye shan ka jar soddon waaye sidaas waaye isii fiirino ya maraysa heeskan hare umu jirin sax maaha
ماي وانا صحصنت لا وحيره كا خلتنا ماي وحبا كتر حرار دو سيغي سو دكتور حنا سعد سحبت كويسيسا ما سحوا ابو باكو على يسو هاي سي سو ميا وساراي سبح مي مكدبه جيناي سكت سكت لما لما واي سغالكي شان واي لبا لبا كتشر افر واي سامهن لكن مركي والاف صوماليا هالو سانس نخنا ما شاء الله سي سو يونكو سارا سيناي دي مكو جينا ها ادن حدو سبس ما حسي سي سو سي سو يونكو سارا سي سو ميانكو سارا سباح مين وكدبه جيناي وحشدني يا حتى ها بس عرس يا صبا لكن انا هبدا دي لو دو هو يا سير حمر هس هس كي فنانكي احمد ناجي وكسلاني ابس خميس وابو توبي اسكداف هنا كلير الله ونحريستو هنا حبيب شرابي برادر وكسلامي حبيب شرابي سالم سعيد سالم يا هذيك فنانين تي هرئي كوانبو يا هس الهيتورت هسير حمرك كوان خلاها كوتهم بياني انا حافظك ابو رئيسو قلت هلا هيسو هيس كيرا حفظو تم بابا ندير القصو حسوست هيسي هو يقلو من بابا اوكي لكن هاد هدي الله دارو هاد يكتين الله قارو اوكي هيس هاد دولي عمد دوليالك الى ابن حريس كوا وانقرن هيا عبد التهليل كوا وانقرن انا محل لها هيس كيت على اللي هاد بخور كعود كالدي جيري يا اذي وابدين فنانين كيت اوك جعلال لنا مركز قادم هبين كاب نيويورك ها ام هسي هوري ام هس ما يهبك بنير كما هدا كدو يا سم تايمز مركا هسكي او جعشاينا كسو هدا اسك هسيس مرمر وهسه محمد موغان قادا كو احمد موغان قادا وحن قادا كو عمر دولي ميدول مون قالك انا ما حسوسه هدا كوري انا هس اسلبني انا اسلهس ما هي اد بكسي ها انا واحد صح حسوسه ب وانا حسوس تان وحي انا اللي بلا واحد بستري كرا شايل كيس كيم باري اسكو كيم اللي بدينا عبدو عدقا كاد مي اني ويقو بدي هاي انا واحدة حديد دا داريكيو قلبكو دي غصدي aniga haddaan dhaho fanaaniinta haddaan dhaho yaa fanaanka de ugu jeceshahay oo heeseeda qaade my favorite waxa way horta allah jannada fudusu allah ka waraabiyo saada ali my favorite ma sha allah ha waxa igu xigtay mandeer okay markasne hawaay habibi xasan tuuxu waan jaa wili markay heesaha oo qaada sir xamarka ha aan jeclaa yusuf mas sadex fanaano aad qaale oo ha waa idin salaam sadexdiina ma sha allah noolada inta nolol jirto meshan yak salaam min lehed fursada maanta ku qaale ayaaba halkan waxa ka salaamaya marka ugu horeysa haye barnaamijkan quruxda badan leh ha qofka inaga duubaya yaa waa Faysal Amir naxsan lagamaha waxa kala aan salaamayna abwaanka qarniga abwaan arjama waxa kala salaamaya asxaabtiida fanaaninta intaan isugu dhownahay sax marba la inta isugu dhowdihiin baa taa isugu dhowdaha asxaabti ha een waxaanu mid ka aad saaxiibo nahay harana saaxiibo aan ciid batalaale masha Allah waxaan salaamayaa kala kooxeen kala aan xuduumada tirjirnay oo isku wada duuban sax waana kala qaadayn
وحن سلامي يا أبوان كلام صاحبناه ليه هذا ما اسمه إيه عبد الله ما شاء الله وحن سلامي هذا اللي يدري غير ماتشستر أويس كتبا مع الفنانين مع الأبوانين مع الشعب شغو وحن سلامي يا أوكي إن شغو بودا سلامي غير الله وإن كان كم ده هاي ودلة إنه وندقنا هاي صح بس سلامي يا حاجات إذا سلامي يا ما شاء الله سلامي يا عروت هذا ما شاء الله وحن سلامي وح الله لي وح ما جاي جي مو قي جي قانا نعم وحن سلامي وح تاجرة وحن سلامي يا وح شعل صح وحن سلامي يا وح الله لي وح وكل ودليدا مركوا كاس دوين وحيدين لا يهاي إذا كلا أنت تنيكو أهاي بليز سب إسكرايب حتى وكشيها أنا لايك أشير نكي أدو جدد كو أركوا أدو جفتد مكو أركا مركا ويفهموا هاي سين سعدة إيجي جراني مركان لبعض صدن يشن فيلن كبحيو صدن يشن فيلن مركان كبحيو وحدا إيجي يراني سعدة إيجي يراني سبسك مركة وحان نيجا أتصنيا ددوي نهيجا ملك ستو جوك تين سبسكراب لايك شير دو حان كوي دي أنا ما أنتوارد أن تتكورد وان سلام هيا انتي أن اللاوينا ألكسك السلام انتي مان لاي أدو قف بمات سلامين أنا بين ما كل شيء أنا سلام وحنا نافي ما لنتي هبرتي إلهي جعلاد وآخر آد أنا سلام بين ما كل شيء so to the only best my queen my everything my world هدابة أدونك كبحدة والله يعني بين ما يدين شيء يقرأ هذا that's why سلام وجوجي هرت ما هو أنا إلهي هون حريصه أنت كلام نالا السلام يا أدون كدت كجوجة دن والسلام لكن ما قاعد شغل أما تدوب على السلام كنت بالسلام تبغى كشلة مريا ها مركا وحيدين لا يهاي بليس ومالوين ملك استوديوتين وحيدين سلام وحيدك شاء الله I wish حمرنا مردوة وصو السعودة والدنكية الربا إلا آدو وحنكو باللابان حمر هرقيس كسماء يميل كستو وصو السعودة السنة كان أني قواعي فهذا مين والدنكية وحيسي مركا وحايدين ليه محادي لها دادك روحن كورن لها كوالله دي وضع تصوص عطا تذكي وشيكت وشيكي هاس يرنا وسيح روك ميا هاس كوه بيقا قوش علي تتك ها تتك يا الله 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 ردكي هيا ايدو شكك عليك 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 لا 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 بك انا جوه على جوجري مني بتو جهري جهو الى جوجا جف مني ورا جوجا دنيا جمع صيام بالهواء ملك استوديوك تي سومالوين وإذن سلام يا إذن لي I love you مريا هايين وينو ويا سو تيرايو إلا سبن كي وينو حد بطو ماركتي وعن لو أداق عاشا وغلانا هاو بشيكي نفكا مغن هاويري وكيل عاشق هاو نغن إنا كولا وضاني ينكالو يعدا وابيري اركو ديرو قالوا حيرا يا قرب وين يا غاديكا كوواشي ورسك عامغلي يا سلام ودني هي اديا وهلكي سا
Bye.